shirkadda daabacadda casriga ee sagaaljada ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay ku abaalmarinaysay shaqaalaheeda kala duwan ee sannadkii 2018 muujiyey shaqo. Waxaana isugu yimid shaqaalaha shirkadda daabacadda casriga ee sagaaljada ee ka howlgala guud ahaanba degmooyinka iyo gobollada dalka Soomaaliland iyo kuwa wadamada jaarka ah. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Doctor Saadna Aadan Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreeya halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda daabacadda casriga ee sagaaljada Cabdi Yuusuf R. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: waxaa sharafi ah inaan idinku soo dhaweeyo isla markaana aan si rasmi ah idinku furo munaasabadda xaflad sannadeedka shaqaalaha ee 2018. Waxaynu xusaynaa waa 2018-kii, taasoo aynu sannad walba xilligan shaqaalaha shirkadda ee dhammaan laamaha gobollada iyo wadamada jaarka waxay isugu yimaadaan kulan ujeedadiisu tahay inay u dabaal degaan horumarka iyo guulihii isdaba joog ahaa ay xaqiijiyeen sannadkii lasoo dhaafay. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Xaaji Muuse oo ah mid ka mid a mulkiilayaasha shirkadda daabacadda casriga ee sagaaljada, Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi iyo Anna Aadan Ismaaciil. waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa: inaan idiin mahadnaqo, haddii maanta aan shaqaalahaasi jirin halkaa maynaan gaadhnin, oo levelka maanta aynu higsanayno maynaan soo gaadhnin. Si kale haddaan u dhigo oo aan dhinac kale ka eego, dee waxaan leeyahay haddaynaan nabadgelyo iyo istiqraar iyo ammaan haysanina, sidan umaynaan shaqaysaneen, yaynaan roolkii dowladda meesha ka saarin. Qofka kaa maqal wanaagsan maalin ma gaadhin. Hadduu maanta haysta kaashka, maantuu dalbanayaa wuxuu doono. Qofka kaa shaqaala wanaagsanna sanad ma gaadhin. Oo waxay Soomaalidu tiraahdaa, qofka Ilaahay xoolo la damco dadkeedu siiya. Qofka kaa istiraatiijiyad wanaagsanna weligaa ma gaadhin. Waa sababta shirkadda sagaaljada ay uga murbaxday ama uga duwanaatay shirkadihii kale ee lafac ahaa. Waxaa sharaf weyn iyo farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan. Munaasabadanu waxay ka mid tahay waxyaabaha Soomaaliland noo ah dowlatus. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland. Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda sagaaljad oo runtii muujiyey wax wada lahaansho. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ama shareholderiska shirkadda sagaaljad. Waxaa Ilaahay mahadiyaa oo aan ku ammaanayaa shirkadda sagaaljad inay tiknoolojiyadda caalamka la jaanqaaday oo aan ka dalban karo anigoo ceergaabo jooga. Waxa aan u baahanahay by telefoon isla ilbiriqsiyo adeeggaasi uu isoo gaadhayo dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda sagal ayaan ku ammaanayaa, waanan uga mahadcelinayaa. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Woowo, Star TV, Hargeysa.